بسم الله الرحمن الرحيم دهور نمو وناكسان قيارتا هاوذا هنگا دقي ساناي سايكو سو دوادا واركا دهور اي راديو كولمية قولها شعب كاو عود ان لوكال هارين كوان سيحية قولها وسير هذا عصب اي سوماليا قدومية محمد مرسل او كود واقعي ان اين هكاد لحين او قد قلين كالفاديقي او قدن بيي اي قولها شعب كا سوماليا wakiil kamid uga afrika ee soomaaliya oo sheegay inay sugayaan amniga ergooyinka ka qaybgalaya doorashada xildhibaanka baarlamaanka soomaaliya askari kamid ah booliska soomaaliya oo gudaha magaalada muqdisho lagu doonayay in lagu dilo iska caabiyay kooxdii doonaysay inay disho isla markaana ka dilay mid kamid ah daaciye jirdil la shab dad shacab lagu geystay deegaanka hoostaga degmada afgooye ee gobolka shabeelada hoose raakiil ka tirsan ciidamada dawladda Kenya oo xiisada la xiriirta xadbeenaadka iyo amniga kala shiraya mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Gedo marka la dhawr wanaagsan dhigaysiyaal intii aad maqasheen waxay hayaan qodobada wararkeena ugu door karoon warka duurnaad ku maqli doontaan wa sabti ay taaradu ku beegan tahay 24ka bisha 10aad ee October sanadka 2020ka Cabdi Qani Cabdullaahi Ibraahim ayaa warka soo saaray Cabdi Axiis Ibraahim Axmed Cabdi Axiis oo ka yani go'a Shamis Xasan Haaruun ayaa warka daadihinaya markana ku soo dhawaada warkii oo fidsan aan ku bilaabay golaha shacabka ayaan cod aan kala har lahayn ku ansixiyay golaha cusub ee wasiirada Soomaaliya gudoomiye Maxamed Mursal ayaa ku dhawaaqay in si aan hakad lahayn ugu dagaalayaan kala fadhigii ugu dambeeyay ee baarlamaanka golaha shacabka xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa daqiiqado ka hor waxay cod aqlabiyad ah oo aan loo kala harin ku ansixiyeen 70 wasiir ku xigeen waa 70 wasiir ku xigeen iyo wasiir dawle ee maalmo ka hor uu soo dhisay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble shirkan oo shalay la eelaamiyay ayaa ugu horeyn waxa furay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Cabdiraxmaan ra'iisul wasaaraha ayaana xigay oo jeediyay qorshaha ugu waaweyn iyo kalsooni dalbashada golihiisa wasiirada wasiirka kowaad ee xukuumadda Maxamed Xuseen Roble ayaa shaaciyay in xubnaha uu soo magacaabay iyo isaguba ay ka shaqeyn doonaan arrimaha ugu horeeya doorashada barnaamijka xukuumadda waxaa saldhig u yahay qorsho hawleedka xukuumadda oo ay soo diyaarin doonaan golaha wasiirada marka ay gudagalaan waajibaadkooda barnaamijkani wuxuu qeexayaa arrimaha hortabinta u leh xukuumadda sida dardargelinta doorashooyinka sugidda amniga guud amniga doorashooyinka dib u heshiisiinta xakamaynta cudurka COVID-19-ka tayeynta hay'adaha caafimaadka horumarinta cadaaladda dowlad wadaagga la dagaalanka musuqmaasuqa kobcinta dhaqaalaha kordhinta adeega bulshada iyo xuquuqul insaanka gaar ahaan xuquuqda dumarka iyo caruurta waxaan eebba ka baryayaa in uu nagu guuleeyo gudashada mas'uuliyadda iyo waajibaadkan nolo idmaday dalkeena iyo dadkeenana nabad iyo barwaaqo gaaraan gudoonka iyo xildhibaanada sharafta leh waxaan mar kale idinkaga codsanayaa in aad kalsoonida siisaan xubnaha golaha wasiirada ee magacaaban iyo barnaamijka xukuumadda waana mahadsantihiin wabillaahi tawfiiq intaas kadib codeynta kalsoonisiinta wasiirada ayaa bilaabatay waxaana codka si buuxa oo aan kala har lahayn u siiyey 183 xildhibaan oo golaha shacabka shirka maanta joogtay sida uu natiijada ugu dhawaaqay gudoomiyaha golaha kalsoonisiinta xukuumadda iyo barnaamijkeeda wax diiday ma laha wax ka aamusay ma lahan waxaa ogol u codeeyay 188 xildhibaan sidaas ayay sax ku tahay markii wasiirada cusub ee Soomaaliya ay heleen codka kalsoonida ayaa isla golaha waxaa ku hor dhaariyay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka si ay xilligan wixii ka dambeeya u shaqo galaan waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanaayo si daacad ah oo danta dalka dadka iyo diintu ku jirto dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaala wa mahadsantihiin Allah idin fududeeyo xilka aad qaadeen waana idin kula hambalyeynaynaa waana idin ku ducayna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh golaha cusub ee wasiirada Soomaaliya ee dhawaan uu soo magacaabay Maxamed Xuseen Roble ra'iisul wasaaraha dalka
ayaa waxay ka kooban yihiin 70 kuwaas oo isugu jira wasiirro, wasiir ku-xigeen iyo wasiir dowladayaal, waxana haystaan muddo kooban si ay xukuumadda xilligan arimisa ay hawsha u sii qabtaan xilliga doorashada ayna xukuumadan ku soo aaday. Dhinaca kale, gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Cabdiraxmaan ayaa ku dhawaaqay in si aan hakad lahayn ay u gudagalayaan kalfadhiga ugu dambeeya ee golaha, kaasi oo ah kalfadhiga 8-aad, maanta inuu soo dhammaaday kalfadhigii 7-aad ayuuna ku dhawaaqay. Sida uu xeerinayo qodobka 66-aad ee dastuurka ku meelgaarka ah golaha shacabka ee federaalka ahi, waa in sanad kasta yeeshaa 2 kalfadhi oo caadi ah oo ugu yaraan midkiiba 4 bilood soconay, waa ugu yaraan. Sidoo kale qodobka 22-aad faqradiisa 5-aad ee xeerosaadka golaha shacabka oo xeerinaya isagana fadhiyada ama kalfadhiyada waxa ay soconayaan ilaa laga dhammaynayo ajendaha horyaalla iyo hindis sharciyadada degdegta ah. Sidaa daraaddeed waa la socotaan kalfadhigii 7-aad wuxuu furmay 6-dii bishii 6-aad furmay, waxay ahayd inuu xirmo 6-da bisha Oktoobar. Shaqooyinka noo yaalla awgeed waxaa isdhexgalay kalfadhigii 7-aad iyo 8-aad. Sidaa daraaddeed indis sharciyadada noo yaalla ilaa aan ka dhammaynayno shaqada way soconaysaa. Xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanaynaa laga bilaabo maalinta Isniinta inay soo xaadiraan kulanka. Annaguna waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum. Kalfadhiga 7-aad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu gaaray go'aannadii ugu saameynta badanaa ee xilligan ama tan iyo markii baarlamaankan uu shaqo bilaabay, sida dad badan ay rumaysan yihiin. Shaqadii ugu dambeysay ee kalfadhiga 7-aad ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka lagu qabtayna, waxa ay noqotay ansixinta golaha cusub ee wasiirada Soomaaliya. Kalfadhiga 8-aad ee ugu dambeeya ayaana noqonaya kalfadhiga qaadan doona muddada ugu kooban ee baarlamaanka, maadaama wax ka yar 2 bilood ay ka harsan tahay muddada xilhaynta baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xusid mudan in kalfadhiyadii ka horreeyey ama sida caadiga dastuurka ku xusan kalfadhiyada baarlamaanka uu furi jiray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa baarlamaanka 10-aad, iyadoona xilligan kalfadhiga 8-aad ay noqonayso in si aan hakad lahayn hore ay xildhibaanadu shaqadooda usii wadanayaan. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa sheegay inay sugayaan amniga ergooyinka ka qaybgalaya doorashada baarlamaanka ee soo aadan. Madaxa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM Danjire Francisco Madeira ayaa ballan qaaday taageerada howlgalka si loo hubiyo doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha Soomaaliya sanadka 2020-2021 ay noqdaan kuwo ammaan ah oo lagu guuleysto. Danjire Madeira ayaa waxa uu sheegay in AMISOM ay tababar siisay ciidamada amniga Soomaaliya, gaar ahaan cutubyo ka tirsan booliska, si ay u maarayaan halista amni ee doorashooyinka qaranka, kuwaas oo la qorsheynayo in dalka ay ka dhacaan sanadkan aan ku jirno iyo kan nagu soo aadan. Sugidda amniga doorashooyinka waa qayb ka mid ah istaraatiijiyadeena, innaga oo durba diyaarinay cutubyo ka tirsan ciidamadeena AMISOM, kuwaas oo ka howlgali doona dhammaan goobaha doorashooyinka qaranka, ayuu yiri Danjire Francisco Madeira. Intii uu soconayay kulankan oo ay ka soo qayb galeen cilmi baarayaal, ururada aan duuliga ahayn iyo dad kale oo u dhundolola arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa lagu soo hadal qaaday. Qodobo ay ka mid yihiin doorashooyinka la isku raacay, habsami u socodka howlaha doorashooyinka, iyo ka taxadiridda wax walba oo dib u dhac u keeni kara natiijada doorashooyin lagu kalsoonaan karo oo Soomaaliya ka dhaca. Dhinaca kale, howlgalka AMISOM ayaa ballan qaaday in ergada doorashooyin iyo odayaasha beelaha aanay ka welwelin weerar kaga yimaada dagaalamayaasha Al-Shabaab, isla markaana ciidamada AMISOM ay u diyaarsan yihiin sugidda amniga ergooyinka iyo odayaasha dhaqanka. Kulankan oo lagu qabtay aaladda dhinaca internetka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska qaybta siyaasadda ee AMISOM. Howlgalka Midowga Afrika ayaa Soomaaliya joogay 2 doorasho ee dalka horey ugu dhacay, iyada oo ay xusid mudan tahay in Al-Shabaab ay dileen dad badan oo isugu jira ergooyinka doorashada iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka. AMISOM ayaa Soomaaliya waxa ay ka howlgalayaan wax ka badan 10 sano, iyada oo ujeedkana uu yahay in dalka ay ka saaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Laakiin taa beddelkeeda, waxaaba mararka qaar dhaca in xerayo ay leeyihiin ciidamada AMISOM inta ay
weerar ku qaadaan al-shabaab halkaas ay ka furtaan hub iyo rasaas aad u fara badan oo ugu dambeyntiina ay ku soo weerar tagaan dagaalamayaasha ururka al-shabaab. Askari ka mid ah ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa gudaha magaalada Muqdisho koox hubaysan ay doonayeen inay ku dilaan, waxaana uu sameeyay iska caabin isagoona dilay mid ka mid ah kooxihii weerarka ku soo qaaday. Wararka idaacadda kulmi ay ka helayso degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Jamhuuriya, ayaa waxa ay sheegayaan in halkaas ay israsaaseen ku dhex martay askari ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo koox hubaysan sida ay sheegeen goobjoogayaasha. Israsaaseenta ayaa timid kadib markii kooxdani ay damceen in ay dilaan askariga booliiska, balse askarigii uu dareemay taasina ay keentay inuu dilo mid ka mid ah kooxihii weerarka ku soo qaaday. Saddex ayay ka koobnaayeen kooxdani mid ka mid ah waxaa dilay askariga booliiska, halka labadii kalena ay goobta ka baxsadeen sida ay sheegeen dadka deegaanka. Ciidamada booliiska iyo gudoomiyaha degmada Kaaraan ayaa goobta gaaray, waxayna halkaasi ka soo qaadeen meydka ninka askariga uu dilay. Ilaa iyo hadda lama yaqaan halka ay ka tirsanaayeen kooxdani weerarka ku soo qaaday askariga booliiska ee ku sugnaa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Wax waraa kama soo bixin laamaha amniga dowladda oo ku saabsan dagaalka ka dhacay gudaha degmada Kaaraan oo u dhexeeyay askari ka tirsan booliiska Soomaaliya iyo kooxa la garanayn halka ay ka tirsan yihiin. Markana gobolka Gedo, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Kenya oo xiisad la xiriirta xadbeenaadka iyo amniga ay kala shirayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Gedo ayaa wararka halkaa ka imaanaya waxay sheegayaan in degmada Ceelwaaq lagu wado in ay soo gaaraan saraakiil ka socota ciidamada Kenya, kuwaasi oo halkaa kulamo gaargaar ah kula qaadan doona saraakiisha ciidamada Jubbaland. Labada dhinac ayaa ka wada hadli doona iskaashiga dhinacyada ammaanka iyo sidii loogasaga kaashan lahaa dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, sida aan ka soo xiganay mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland. Ciidamada Kenya ee qaybta ka ah Midowga Afrika AMISOM ayaa inta badan waxa ay dhibaatooyin isugu jira dil iyo afduub ku hayaan shacabka degan deegaanada gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, welina xal Soomaaliya iyo Kenya kama aysan gaarin dadka ciidamada Kenya ay dhibaatooyinka ku hayaan.